Maareeyaha guud ee madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Raage Ibraahin ayaa kormeeray jaamacadda IB University ee degmada Garadag, waxaana ku soo dhaweeyay madaxweynaha jaamacadda Khadar Cilmi Barre oo uga mahadceliyay booqashada uu ku yimid jaamacadda maareeyuhu. Dhankiisana, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bogaadiyay habka casriga ah ay fakalladu jaamacaddu u baxaan. Allana naxariistii janno ka waraabiyay u duceeyay hindisihii jaamacadda Ibraahim Barre oo dhaxal uga tagay reer Soomaaliland. Aad iyo aad ayay runtii sharaf weyn iyo qiimo weyn maanta noogu tahay inuu nagu soo booqdo jaamacadda maareeye Maxamuud Raage Ibraahim. Oo xaqiiqadii aan ahayn markii ugu horreysay uu jaamacadda soo booqdo ah nin ka mida boardka jaamacadda, direct board of directorska jaamacaddana ka mida, ilaa iyo maalintii la aasaasay jaamacaddan, ilaa maalintii ay jirtay la dhagax dhigay dhismaheeda, ilaa maalintii la furayay, ilaa iyo maanta runtii aan ka qayb qaadin jaamacadda iyo gaarkeeda. Waa aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa booqashadaada gaaban. Waxaan doonayaa inaan warbixin yaro kooban runtii jaamacadda aan ka bixiyo, aadana aad u soo koobkoobayo. Sidaad ka warqabtaan, jaamacadda waxaa la furay 2023 sannadkii hore bishiisii 18-kii ayaa officially loo furay. Academic year-kuna wuxuu inoo bilaabay bishii 10-aad ee last year-kii. Jaamacadda waxaa lagu bilaabay 3 faculty oo ah Electronic Engineering, Computer Science iyo Environmental Science. Waxaa ilaahay mahadiisa jaamacaddu 2 semester kaliya ka kooban tahay. Inaanu semesterkii 2aad ugu dambeeyay sannad dugsiyeedka hore midterm-kiisii maanta imtixaankiisii loo fadhiyo, waxaa inoo hadhana ay half a semester tahay. Waxaanu halkan uga bishaaraynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland, shacabweynaheeda iyo gaar ahaan gobolka Sanaagba inaanu jaamacadda ku soo dirnay dhowr faculty oo dheeraada sida Telecommunication Engineering oo aanu runtii shirkada waaweyn oo waddanka gudihiisa la yeelana xidhiidh iyo MOU, sidoo kale aanu ku soo darnay jaamacadda Agriculture Science oo aanu runtii kambaniyo waaweyn oo waddanka gudihiisa ku yaala sida CPI oo kale aan xidhiidh la yeelanay, sidoo kalena aanu ku soo darnay Geology insha allah oo sanadkii horeba noogu jiray laakiinse aanu sanadkan bilaabi doonay isagana insha allahu tacaala, oo aanu jaamacadda dabadda isagana xidhiir la leenahay. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa bulshooyinka reer Soomaaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaagba inaanu ku soo darnay 2 faculty oo caafimaada oo sanad dugsiyeedka bisha 10-aad inoo bilaabmi doona oo kala ah nursing iyo midwife, islamarkaana aanu xidhiidh iyo MOU la yeelanay dhakhtarka guud ee isbitaalka Garadag iyo dhakhaatiirta kale magaalada ku yaala iyo kuwa kale gobolka ku yaalana aanu dhowaan u tegi doono, iyagana aanu booqan doono insha allahu tacaala. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto wixii intaa ka faahfaahsan iyo jaamacadda waxa uu ku soo arkay horena waa uga warranay. Waxaana rajaynaynaa in maareeye Maxamuud Raage oo sidaan hore u sheegay runtii ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo haddana la joogay warbixin buuxana ka haya jaamacaddu sida markii hore ahayd iyo qaabka iminka tahay, inuu isagu inoo faahfaahin doono oo inaga warami doono. Kusoo dhawow maareeye mar kale insha allah. Mahadla subxaana watacaala, rabbi subxaana watacaala maanta inagu simay goobtan uu aasaasay jaamacaddan Khadar Ibraahim Barre Nuur Weehad, ilaahay uu garansiiyey subxaana watacaala. Markii uu soo retire garoobay aad baan u sheekaysan jirnay adeer, wuxuu isweydiiyey waqtiga adduunyadu waa transit, maadaama adduunyada transit tahay maxaad ilaahayna ugu dhowaanaysaa ummadaadina aada uga tegaysaa. Wuxuu ina sheedgareeyay jaamacaddan, juhdi badan iyo waqti badan ayuu geliyey. Ilaahay isaga ha uu dambi dhaafo, ilaahay jannada ka waraabiyo, ilaahay camalkaa khayriga ah ee uu inooga tegayna ajarkiisa ilaahay siiyo. Intaa haddaan ka tago, jaamacadda Khadar baa ka warbixiyey, wax badan ka oran maayo. Waxaan encourage gareynayaa oon u soo maray guud ahaan Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Togdheer oo ugu dhow gobollada noogu dhow ah iyo Sool iyo Salaar, runtii in jaamacaddan oo ah jaamacad xidhiidh qoto dheer la leh wadamada horumaray Maraykanka iyo Ingiriiska,
professor caalamiga ay dhigayaan oo ajaanib iyo Soomaali ah macallimiintu ay dibadda ka wada yimaadeen in term of language in dee laga faa'iideysto haddaad istiraahdo degmo yar bay ku taalaa oo aad nuxurka jaamacadda aad heli weyso waa ayaan daro berigii aan qurbaha joogay baan sheekeyro cajaa'iba ayaan xusayaa oo aan weligii markasta xitaa markaa xasuusto aan iska qoslo nin qaxooti ah oo qaxooti ah ayaa faylkiisii wuxuu geystay kambani weyn oo solisa tarisa markaasaa la garto xaggaad ka timid markaasu yihi soomaali baan ahoo markaasaa la yihi haa hebel baa loo geynayaa faylkaaga markuu u gartay inuu soomaali yahay ayuu yihi may kaa yaan loo geynay faylkaaga anigu nin cad ha laygu kiiso waxaa dhacday wuxuu ilaaway kambaniga waxaa sameeyey ninkaas soomaaliga ee solicitorka isagaa CEO-ka ah isagaa sameeyey waxaa jooga cadaankan isagay u shaqeeyaan waxaa u muuqatay uun inuu ninku soomaali yahay laakiin markii dambeeta ee kiiskii isagii loo dhiibay ee loo dhameeyey buu u yeedhay xafiiskiisii ugu weynaa kaasuu yidhi adeer waan ka xumaa inaad iga cudur daaratay laakiin anaa faylkaagii xoog isaga qaatay waxaagi dhan waan kuu dhameeyey sharciyana waad heshay waxaanse kuu sheegayaa anaa kambanigan sadaabgareeyey kambanigan anaa sameeyey waxaa joogan anaa ii shaqeeyaan waxaan ka wadaa haddaba waxaan ka wadaa halkan cilmi baa yaal maanta aqoonta iyomagaalada galkeenay waxaan u faanin gobollada kale ma yaallaan jaamacado badan oo 10 sano iyo 15 sano dhiganaya marka inaad ceergaabo ka tallaabsata garada ood galbeed u tallaabsataa ana u malayn maayo caqli badan inuu ku jiro waxaan kaloo caqli badan ku jiro adoo ceelafeyn degan inaad tidhaahdo maahimay jaacadu garada lagu taalla waa gudbaya war chaaniska competitive weeyaan fursadda nasiiya haddii aan quality-ga la dhigi weyno waa gar laakiin waaba ka quality fiicanna jaamacadii dalka saan qabo marka waxaan leeyahay jaacada garadag enrollment oo soo socda international buu noqonayaa waxaan wadamada dhan baa la marayaa halkan gobollada la marayaa waan u mahadcelinayaa professor qadar cilmi barre nuur iyo dadaalku sameeyey iyo tiimka maraykanka jooga iyo dhammaan boardka iyo dhammaan dadkii wax geshaday insha allahu tacaala i hope sanad guurada sanadka markuu inoo dhammaado isu imi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu